بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوودي الواقعيب كلي او مانتا برنامج كني كميدا او يدو مركا انتانو كجرني برنامج هذا سوكرورتي يدو برنامج كني هوري او كجرو فيسبوك يوتيوب كلابدبا برنامج كني هوري هدان وحير دادكا آن داون حسوسيو qodobo muhiim ah ayuu ka koobnaa oo runtii aad u wanaagsan oo aad daawan kartaan. Qaybtan waa qayb kale oo dheeraad ah oo mowduucyo kooban aan idinkugu soo gudbin doono. Daawadayaal, qaybtan waxaan idinkugu soo gudbinayaa arrin cajiib ah oo ku saabsan baqdinta laga qabo hubka nukliyeerka in lagu isticmaalo dagaalka Ukraine ayaa aad u sii kordhaysay maalmihii la soo dhaafay. Weliba hadda waxaa leeyahay heer khatar ay maraysaa iyadoo laga baqayo Ruushku inuu hubka u isticmaalo marka ugu horeysa Ukraine. Haddaba qisada cajiibka leh ee arrintan ku saabsan ee aan barnaamijka idinkugu soo gudbinayo waxay tahay telefishinka Al-Arabiya la yiraahdo oo ka mid ah TV-yada af carabiga ku hadla kuwa ugu waaweyn ayaa waxa uu warbixin ka sameeyey waddanka Poland. Waddanka Poland ayay tageen, waxay la kulmeen dadka oo loo qaybinayo kaniini. Runtii kaniini wuxuu ahaa cajiiba, waxaa la yiraahdaa Aliyot. Kaniinigan marka waraysi ayay sameeyeen oo dadkii ayay waraysteen iyo qoladii bixinaysay, waxay yiraahdeen kaniinkan waxaa looga hortagaa waxaa ku jirta maaddo jirka ka difaacaysa shucaaca uu bixiyo nukliyeerka, kaasoo dadka saameynta ugu weyn ku yeesha dila, raadad waaweyn uga taga, cudurro waaweyn oo kansarka iyo ka mid yahay uga taga. Marka kaniinkan wuxuu u samaysan yahay sida kaniinka Soomaaliya oo kale, waagii waa xusuustaa waxaa leedahay nobel jiinka oo kale ayuu u samaysan yahay. Xoogaa uu ka yara waaweyn yahay, baal cagaaran ayuu ku jiraa. Aa idin tuso sawiradiisa aan halkan idinkugu diyaariyey. Marka kaniinkaas dadkaa loo qaybinaa, gaar ahaan caruurta iyo dadka tabarta daran iyo dadkaasaa loo qaybinaa kaniinka. Already waa la bilaabay leeyihiin telefishinka warbixinta uu diyaariyey, waxa waaye hawshu way socotaa, kaniinkii waa la qaybsanayaa, waa la bilaabay. Waxaa sidoo kale kaniinkan la sheegay in la bilaabay in loo qaybiyo dadka ku sugan gudaha Ukraine. Dowladdu waxay iibsatay kimiyaad badan oo kaniinkan ah oo ay ugu talagashay ciidamadeeda furmaha hore ku jira, haddii hubka la isticmaalo inay waxoogaa isku difaacaan oo ay maaragtay difaac u noqdo oo ay jirkooda ku difaacdaan. Haddaba kaniinkan marka waa kaniin noocaas ah oo loogu talagalay shucaaca iyo sunta iyo waxa uu sameynayo ayaa la leeyahay. Laakiin baaritaan baa ku sameeyey kaniinka Aliyot la yiraahdo. Markaan baaray oo fiiriyey wax macno leh oo weyn oo hadda uu la leeyahay waxaasuu sameynayaa ma jirto. Ilaa jirku kaalmaad siinaya baalkan marka lasoo rido shucaaca iyo waxa uu bixinayo sunta. Khubaradu waxay leeyihiin dharka aad wadato waa bixinaysaa, biyaha saasa sameynaysaa, wax waa fariimaha socda. Laakiin kaniinkan xoogaa jirka neefta aad qaadato gudaha gala, dhibaatada saameynta uu ku yeelanayo jirka suntaas oo kansar iyo dhibaato abuureysa ayuu difaacaya ay leeyihiin. Allahu yaclam, ma garanayno. Weli cid isticmaashay marka oo suntan ku badbaadayna ma jirto. Marka kolle waxaan dhan waa iska mala awaal waasaan u qaatay wax weynu ka tari doono kaniin noocaas ma jiro. Laakiin saf baaba loogu jiraa, isagana waa la qaybinayaa. Marka waxaa laga yaabaa baa leeyahay dowladaha kale ee Yurub laftirkooda cabsida qaba inay dadkooda kaniinkaasi u qaybiyaan iyo nidaamka iyo sida looga hortegi karo tacliimaadkii iyo waxbaridii dadka in la baro sida lagu badbaadi karo haddii hubka uu soo dhaco ayaa tababarka loo furayaa. Haddaba waa arki doonaa, Ilaahay naga bixiyo. Laakiin waxaan
horaydi kugu sheegay wax walba wixii ku dhacaan qadarta ilaahay ilaahay wuxuu ogolaado ayaa samaysma bini aadam waxba ma samayn karo waa nuclear iyo waa kan iyo waa faataadhoog iyo waxaas iska iloob wax ka jira ma jiraan wixii ilaahay ummaddan u qadaro iyo koomkan ayaa ka dhacaya marka hawsha halkaasay maraysaa kolley waa arki doonaa wixii soo kordha adduunyadu waxay u muuqataa inay u sii guranayso dhinaca nuclear iyo dagaal iyo sida hadda muuqata laakiin wax walba ilaahay dhanka kale ayuu u bedeli karaa insha allah wixii soo kordha waa iska wareysan doonaa arrinta kale muhiimka ay soo korortay intaan barnaamijyada samaynayay aan arkay oo aan idiin soo gudbinayo waxay tahay fagaaraha la yidhaahdo fagaaraha guduudan ee magaalada moscow ku yaalla caasimadda waddanka ruushka waxaa ka socota dhismaha iyo meelihii lagu xardhi lahaa waxaa la qaban doonaa dabaaldegga afarta gobol ee ay kasoo xoogeen ukraine oo ay ruushka kusoo darsadeen baa waxaa loo samayn doonaa dabaaldeg aada u weyn marka sawiradan arka waxaa laga soo qaaday meeshii maanta waxa ka socda maanta laga soo qaaday sawiradan waxaa warbaahintu ay tabinaysaa in meeshii ay ka socoto ballaarin biro lagu xirxirayo madaxda halkay fariisan lahayd dadkii loo diyaarinayo xaflad aan innaba caadi ahayn ayaa la rabaa in fagaarahaas lagu sameeyo fagaaraha macnihiisu waa fagaaro waddan walba waxay leedahay magaalo walba fagaaro weyn oo taariikhi oo dadku isugu soo baxaan oo fantasiyaasha iyo lagu sameeyo marka fagaarahaasa marka la xardhayaa sawiradii nimanka hawshii putin hawshiisi waa wataa ciddii qaylinayso dhulaa naga maqanle iyo ciddii waxba si naga ah dhahayso ayada taalla uleed wax shaqaa aan isku leenahay male shaqadiisu wataa markuu howlahaas kasoo faraxasho oo baarlamaankiisa usoo ansixiyana wuxuu leeyahay tallaabada ugu weyn baan qaadayaa wuxuu sidoo kale maanta newska ku jiray ciidamadii loo yeeray ee howlgabka ahaa intaba barra loo furay mar dhowna la howlgelin doono iyagana tababarkoodii bay ku jiraan hubkoodiiyaa loo qaybinayaa hawshiisu wataa ninkan wuxuu samayn doonaa allaahu yaclam ukrainiyiintana xabadda ma joojiyaan dagaalkii waa socdaa gobollada uu leeyahay waa soo qaatay ukrainiyiinta way ku jiraan way ka dagaalamayaan muxuu ku samayn doonaa waa arki doonaa wixii soo kordhay intaas waxay ahayd wararkii ugu dambeeyey ee kadabageynta ama kadaba tuur maa la yidhahdaa laakiin barnaamijkii weynaa oo aada u xiiso badan maantay waa ku jiraa kaasna waa daawan doontaan daawadayaal intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmayno sidaas iyo nabadgelyo oo anigu cabduqaadir nadaara oo idinla socodsiiya barnaamijyada nadaara show sidaas iyo nabadgelyo fadlan barnaamijka sheergaray like saar dadka nagu cusubna ha follow garayaan bejkeena dadka naga daawanaya youtube-ka channel-kana fadlan subscribe saar gabaleelkana furo intaan mar kale kulmayno sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu